waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda daacish oo aad kaga biirta buuralayda goolis ee magaalada boosaaso gobolka bari adigoo qayb ka ahaa jabhadda daacish ee ka dagaalanta miraale kadibna kooxda daacish ay kuu beddeleen qayb dilalka qorshaysan ka fulisa magaalada muqdisho askarigaas wuxuu qabtay shaqo tii ugu wanaagsaneed ee laga rabay inuu sameeyo askari buliisa markii ugu horreysay inuusan ka cararin ayuu xabad ugu dhiftay uga dhiftay lugta intaas kuma uusan jilcin eedaysanahay wuxuu isku dayay inuu sii dagaalamo uu iska celiyo askariga askariga markii labaad si uusan naftiisa u dhibaatayn xogta iyo macluumaadka uu isaga haya eedaysanahayna uusan ula dhiman wuxuu xabad labaad uga dhiftay gacanta sidaas ayuu bustooladii uga qaaday xorriyaddan uga qaaday kuna suurto gashay in eedaysanuhu gacanta lagu dhigo mudana guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh eedaysanaha waxaa lagu qabtay goobtii oo falka ku geystay eedaysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay khadadka oo bal bulshadu ku xidhiirto wuxuu geli jiray mar walba meesha daacish ay leedahay wuxuu fiirsan jiray qaabkeeda sidaasuu ku jeclaaday ma ahayn shaqsi caadiya oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyey wuxuu yidhi sida uu garsoor ka horqirtay isagaa ku qancay dhiigga ay daadinayaan daacish iyo qaabka ay wax u dilaan wax fiican la noqday sidaasuu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo daacish geesinimadii uu ka helay tii labaad waay maalinta labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwaddiisa hadda loo fadhiyo maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta inay khidaha ka laabato xeraalinta soo jeedinteeda ee ay qaadato in tuhun dil lagu hayo ninka lagu tuhmay keliya waayo xuseen ayaa ila socda uu yidhi xuseen miyaa dilay mise ninkaanaa dilay caddayn karta lama arko oo sheegi karta sidaas daraaddeed maadaama xuseen aan gacan lutay lagu haynin labadooda lagu wada xukumo diyadii dhegaysiga garmaqalka la xidhiira ee dalid ku ah eedaysane maxamed cali maxamed faarax abuu hurayra intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida